أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. درسنا حكب الله بنا يا آية تضبعتني يا شنات سورة الأعراف كمدة وعن كجرني قصة دي قولدي لديه جري ريث ثمود لو دري النبي صالح waxaan soo qaadanay darsigii hore waanadii iyo wacdigii iyo talabixintii oo rasuulku uu siiyay. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa jawaabtii ay ka bixiyaan iyo sida ay u hadleen. Qaala al-mala'u alladheena istakbaru min qawmi, qaala waxay yiraahdeen al-mala'u madaxyaweyntii, alladheena kuwa istakbaru iskibriyay oo min qawmihi qoladiisa ka mid ah, lilladheena kuwa waxay ku yiraahdeen istudcifu la daciifsaday, oo liman aamana kuwii rumeeyey oo minhum ayaa ka mid waxay ku yiraahdeen أتعلمون مؤكتهين أن صالحا صالح مرسل مثل صادر إنه يهم ربي ربي حقي سلاك صادر. قالوا حير هذا كوي لضعيف صدي عن مضحف أحين إن أنه بما أرسل وحي للصادر به أساق مؤمنون وان رميني. يعني كوي مضحف أها أي أددكي أي وحي كسامين آيان إني كور استاغان رمين تا أي نبي صالح أي رمين آيان. markaas dadkii waxay leeyihiin kuwii madaxda ah dhahay dadkii caadiga ahaa idinkuma waxaad rumaysantihiin saalax in la soo diray. muuminiintii oo ayaga aan madaxda ahayn ee daacadda ahaa waxay yiraahdeen haa waxaan rumaysanahay in la soo diray oo rasuul ilaahay uu yahay. marka qaala waxay yiraahdeen almala'u madaxdii alladiina kuwii istakbaru iskibriyay oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah lilladiina kuwii waxay u yiraahdeen istudcifu la daciifsaday yacni kuwa ay yacni liidaan oo yacni ku amarku taagleeyaan oo dadweynaha iska caadiga ah yaa kuwii madaxda ahaa waxay ku yidhahdeen liladiina istudcifu kuwii la daciifsaday waxay ku yidhahdeen oo liman aamana kuwii rumeeyeyna ah oo minhum ayaga ka mid ah muuminiintii nabi saalax rumaysay yaa kuwii aan muuminiinta ahayn ee madaxda ahaa muuminiintaas waxay ku yidhaahdeen atacalamuuna ma ogtihiin idinku ma idinla tahay anna saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbi rabbigiisa xaggiisa laga soo diray. dadkiina mu'miniinta sheeganaya saalax in la soo diray oo xagga ilaahay laga soo diray ma sidaas idinla tahay? qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii innaa annagu bimaa ursila bihi wixii lala soo diray mu'minuuna waan rumaysannahay. haa waan rumaysannahay, haddaa idinku diidantihiin annagu waan rumaysannahay rasuul ilaahay inuu yahay ayaan rumaysannahay. maxaa yeelay mucjizuuna tusay, hal geela ayuu dhagax nooga soo dhex bixiyey, waa qiyam iyo akhlaaq wanaagsan uu dadka ugu yeerayaa. marka waxaan ku diidna male ayagu waxoogaa dan oo maslaxa ayay ilaashanayan kuwa madaxda ihi, laakiin dadweynahani waxay ilaashanayan ma jirto wax caqligal haddii loola yimaado oo laga dhaadhiciyo silu fiican loogu sheegaay dan gaar oo ka celinaysa ma jirto. markiiba way rumeeyeen. marka waxay yidhahdeen waa sax, waan rumaysannahay rasuul ilaahay uu soo diray inuu yahay, innaa annagu bimaa ursila bihi wixii lala soo diray mu'minuuna mu'miniin ayaanahay. qaala waxay yidhahdeen alladiina kuwii istakbaruu iskibriyey innaa annagu biladii kii aamantum bihi aada rumayseen kaafiruuna annagu waan diidnay ka warramee. haddaa idinku rumayseen oo rasuul ilaahay uu idin leeyahay nabi saalax annaga rasuul uma haysanno mana rumaynayno saasay isla weynan. qaala alladiina kuwii waxay istakbaruu iskibriyey innaa annagu biladii kii aamantum bihi aada rumayseen kaafiruuna waan diidnay dhaheen. facaqaru naaqata, hashi ayay boqon gooyeen. hashi ilaahay ee horay loogu yidhi hashaan iska dhaafa, haddaad isku taabataan dhibaato idin soo gaari doonta. waxaa lagu yidhi hashaan ilaahay maalin ayay ceelka cabaysaa, idinkuna maalin caba, maalinkiina idin imaan mayso, idinkuna maalinkeeda ha ugu tegina. maalinka dambe intay shireen waxay yidhaahdeen hashan oo maalinna qadinaysa oo aanan ceelka imaanayna ayada kaleen u daynayno meesha maan ka bixinno si maalin walba inagu aan u cabno oo tookadeedii aan u qaadanno. soomaali waxay tidhaa wax badso wax beel bay leedahay, wax beel baa ku dhacay. marka hal maalin ee cabaan iska dhaafe adduunko dhanaaba laga tirtiraybay, waa la halaagay. marka facaqaru naaqata, hashi ayay boqon gooyeen, hashi ilaahay ayay boqon gooyeen oo ay dileen. wacatow, way kibriyeen ama way madax adaygeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa ayay ka madax adaygeen. leanna amarka ilaahay wuxuu ahaa rasuulkana inay raacaan, hashaan ilaahayna inay badbaadiyaan oo aysan isku taabanin. sidii ma ayna yeelinin, hashiina way dileen, amarkii ilaahayna way qaadan waayeen. facaqaru naaqata, hashi ayay boqon gooyeen. wacatow, way kibriyeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisa ayay ka kibriyeen oo isla weynaadeen. waqaaluu waxay yidhahdeen yaa saalixu saalaxow, i'tinaa noola imo bimaa taciduna waxa aad nagu goodinaysid in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray. annagu kuma rumaysan in lagu soo diraye, haddii lagu soo diray oo run ay tahay cadaabka aad nagu goodinaysid ee leedihin rasuul la beeniyay waa lagu halaagsamaa, halaagaasaan u baahannahay haddii wax nala qaadi karo, bal noola ima ayay yidhahdeen. waqaaluu waxay yidhahdeen yaa saalixu saalaxow,
ائتنا نولا إما بما تعدنا وحد نوجو دينس إن كنت هدات من المرسلين هو الله صادر هدات كمتهاي إلهك صادر أنت أوي ديزته كامية وحد شيء يصير عذاب كسب النوكين لهم عذاب إلهي بقول قدك دجا فأخذتهم محاقبتين الرجفة جلجل شذي يا قبتي قولك يا لك جلجل فأخذت محاقبتي الرجفة جلجل شذي فأصبحوا حين نغذين في دارهم قريهودا جاثمين كو كل دنتا أي نغذين نوكي كبير كبدنا إسوالاي دبايل انتي لغو صدري أو كور انتي أقادو يلوك كل فريسي فترى القوم فيها سرعة كأنهم أعجاز نخل خاوية لك أي لدعي ويهلك سمين فأخذت محاقبتي الرجفة جلجل شذي يا قبتي فأصبحوا حين نقضين في دارهم جاثمين قريهو دي أي أنت لولك للي قل قلي أي قريهو دي كل إنتان جاثمين تو يعني كوي جلبها الله الله بي جلبها الله الله معنا وحاولين قفل بي انتو انت قدعي أي إساس قلنا إنتان قيلة دي مركي لوقي دي لولك للي قريري فأصبحوا حين نقضين في دارهم جاثمين قريهو دي كوي يعني كل إنتان أي نقضين فتولى عنهم وكجيسي مركو أركي هلاقة قدعي يسد أي نقضين نبقى إيه إنت مؤمنين تاهين والبت بادي أي وحمسوا قارن فتولى وكجلس النبي صالح عنهم أيق حقه هذا وقال يا قومي مركز وحكور قوم كيجيو لقد أبلغتكم ولن يسوق جارسيه رسالة ربي ربي جاي فرهين تيسان إذن سوق جارسيه ونصحت لكم وأن إذن نصيحي أو دن وماشي إذن كجر يتلف عن وان إذن سيه ولكن هسا يا شيء لا تحبون مجعل إذن الناصحين كوا خير كإذن وذا أو خير دونك أو دنتي نكشقينا مجعل إذن عد الله عدي مركز ساس أقصو جوكسون ويددك مسلحين تي خير دونك أو انت ظالمين تا دبا أرداي مر أي هلاك سمين أي كش الله يندونان مركز ساوي حكو انتو كل استاقي قومك وهلاك سمي أيو الله الله مركز الله الله يكون كان ينكو عبرقاتان والا ربا أيغان حصوص يعني دادو حلو الشيغي أو قادم وإن يهين سلو موجيو يعني روح دي انتو مالحون أقدكتو أو كاد ديدو أو وحي أو كدعو هيا محاد كدع يسا محان كدع هاي sida ilmaha yar ee kale midna markay geed intay fuulan ama meel sare war meeshan ka soo dhicin oo intuu isdhigjiray qosiin way meeshan intuu kor u ka soo dhaco gacanta uu ka jabo maxaa la yiraahdaa haye geed meeshan ha fuulan soo kuma lahayn markaas oohin iyo xanuunka markuu qabto marka sidaas ilmaan nimada in loo fikiro lama reebo waxaan rabaa waxa soo socda in la garto wadadu haday ku geeyneyso meel xun ina meeshaas xun aan la gaarin laakiin markii dhagaxii lagu dhaco oo qofku u halaagsan saan u maleeyneen allah maxaan isaga day way shalayto wax ma tarayso marka fata walaa aanu uga jeestay وقال حر يا قوم قوم كيغيو لقد أبلغتكم وأنا نسوق جارسيي رسالة ربي ربي جاي فرين تيسا أي أنا نسوق جارسيي ونصحت لكم وأنا دين نصيحيي أو خير أي أنا دين شاقي ولكن هسا يا شيخ لا تحبون مجعل دين الناصحين كو النصيحيي مجعل دين أو كو دنتي نوض مجعل دين وإن بضلتها يعني أنتنا وكلا وين دعضا دتك خير كشقين آير iya dadka xumaatada ka shaqeynaya inta aqoonta leh way yaqaanan dadka khayrka ka shaqeynaya in garab la siiyo laakiin inta aqoonta aan lahayn meel dhow intay wax ka fiiriyaan yaa waxay ku daadanayaan si baalaleedii oo kale midka xumaatada u wada markii hadhow uu meel xun u geeyo oo uu halaajiyo oo adduuna uusan waxba siinin aakharna ay dambi intay galaan ay cadaab uu ka dambeeyo markaas ay gadaalka fahmayaan laakiin dadka khayrka ka shaqeynaya in la garab istaago ayay mudan yihiin saasana lagu badbaadaa hadii la diido Soomaa markii la halaagsamo baa dadka muslimiinta waxay dhaayaan wax waan idin sheegnay laakiin waad naga qaadan weydeen maxaa diin qaban karnaa bal hadaan ka bilaabaynaay jidkii hore ka soo noqdo oo mid fiican oo wanaag ka shaqeynaya aan umada u jeexin oo aan ka wada shaqeyna khayrka sidaas lagu badbaadaa hadii la diido Soomaa in la halaagsami shaki kuma jiro halaaga markaa kala duwanaado umadii hore halaagood wuxuu ahaa ama dhulka la goyn jiray ama waa lagu qeylin jiray ama biyaa lagu qaadi jiray laakiin ummadan halaageedu waa colaad iyo cudurro ayaa lagu ridaa marka colaad iyo cudurro waxay u jiraan waa halaag socdo oo dambi la galay u dhalay marka dadka khayrka ka shaqeeya arintaas oo dhan way ka soo horjeedaan oo waxay leeyeen war dadka wanaag ha looga shaqeeyo dantooda ha laga shaqeeyo wixii wax u taray ha loo sameeyo waxaan wax u tarayna ha laga daayo dhibka ha laga daayo sidaas marka garab in lagu sii ayay mudan yihiin hadii la diido halkan unbaa imaanaysa waa idin nasiixeeyay walaakin laa tuxibuuna annaasixiin laakiin ma jecelidiin kuwa oo nasiixeeya ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا أي وذكر لوطا لوط نحس قصوين كنبي أيال وضع ولوطا نبي لوطنا كشاكا إذ وقت قال أكيري لقومي قوم كيس أكيري أتأتون الفاحشة ما فالحما أيال إمان إيسان ما سبقكم أوصان إذن كهرين بها أيضا من أحد قف أو من العالمين كمدا يعني نبي لوط مركي لصوات دري توحيدك كدب طبعا توحيدك على قبل الله بايا توحيدك كدب دقن حما اي لهاين ايو كلاها اللايان دقن حما لها سحوها قولها عن او نبي اللوض لو صدري
عذر وحي قبان ليرادو شذوذ شذوذ كاسي وحو يهي يعني نمنكا ايي ربان اني شهوه ولا تغان نمن ايي وخ كرادينايان الهي سبحانه انسانك مركو ابورينا يعني وحو كدغاي لب يدديق ايو كدغاي ميد ولبنا سيده او ابورن يا ايو ميد كلا او جعليسيه حدي مركا اي دعوا سيده ان لغا بخو او لبا اسكو نوعه اي وخ اسكا رادييان يعني واسع عقلينا كبحسن فطرتي الهي او انسانك كو ابورينا كبحسن يعني waa wax aad u faalxun qoladan markaa waxay sameen jireen rag oo isku nooc ah yani markay isu tagaayaan meeshii la rabay in la isguursado rag iyo haween oo isdhaaf ah yaa waxay sameeynaayaan niman ayay niman ku daraayaan marka laba nin maxay iska qaadaayaan way macna laba nin ayay faaxisha isula tagaayaan marka taas ayuu ka badbaadinayaa marka waa luudan ay wada kur luudan luudna xus idu waqti qaala uu ku yiri liqoomi qoomkiisu uu ku yiri ataatuna alfaahishata ma faalxuma ayaa la iimaaneysaan ma sabaqakum biha وصن دين كورين من أحد ينقف أو من العالمين مخلوقات كمذا يعني فلكن أو فالحمضة أو هبقا كصحنعة يعني عيد هذا كور أرنتان سميسي أو يدينك دين كوريس مجرتين وأرن عصب أو أجب أو هذا باللابنيسة مرك عالم كأرنا أي واحد أجدينيسان أما ذو باللابيسان أرن أجب فالحن أو هري عن ردعن مرك تاسس كدافع تأتون الفاحشة ما فالحمة أي الله إيمانيسان ما سبقكم بها وصن دين كور مرن من أحد ينقف oo min alaalameena makhluuqaatka kamid ah faaxishada marka ay la imaadeen ayaga ugu horeeyeen ayadoo la sii faafaynayo waxa ahayd ayadoo la cadeynayo ya waxa la innakum idinku la taatuna arrijala raga ayad u tagaysan shahwatan shahwa ayad u tagaysan min duni nisaa'i haweenka sokodooda oo fidradii ilaahay insaanka uu ku abuuray iyo sidii uu ugu talagalay si aan ahayn ayad arinka ka dhageysan marka waxaad ka hor imaateen nawaamisul kawn qaanunkan uu caalamku ku socdo ee ah taranka iyo sida ilmu ku sii soconayaan iyo bini aadamku sida isugu haboon yahay iyo sida ay tahay yaad ka leexanaysan markaas meeshii meel aan ahayn ayad wax ka raadinaysaan oo wax natiijo oo laga gaaraysan jirin oo fool xumo iyo akhlaaq xumo ayad la iimaaneysaan marka innakum idinku la taatuna arrijala raga ayad u tagaysaan shahwatan shahwad la tagaysaan min duni nisaa haweenka sokodooda bal antum haatiin qawmun qala ayatiin musrifuna oo xad gudbeen ayatiin qala xad gudbeen ayatiin xad gudubtu wuxuu iimaanaya meeshii loogu talagalay meel aan ahayn markii lala aado waa xad gudub waxa la isugu talagalay laba kala duwan oo ilaahay uu isugu talagalay oo mid wal midka kale uu jecelaysay wajacala baynakum mawaddatan wa rahmatan jacayl iyo isun xariisasho u dhigay ayuu ilaahay ugu talagalay hadii sidaas laga bedelo bal antum haatiin qawmun qala musrifuna oo xad gudubtay ayatiin alayhim wama kana jawaaba qawmi wama kana muusan ahaanin جواب قومه قوم كيس جواب توذ إلا أن قالوا إن يلهذان مؤغي أخرجوهم بحية من قريتكم قرية ذي نكسارة إنهم أيهو صابت قرية اللوغة ساري وحيتاي أناس وادد يتظهرون إسنظيفين أيهو رجا دبضوضة أيه كفان أيهن أو حيليهن وحاس وحا صحا معه مركا دد كان يدد مغالده كن نولان كرمئه مغالده اللوغة ساري دهن وما كان ما إسنهان جواب قومه قوم كيس جواب توذي إلا أن قالوا إن يلهذين مؤغي أخرجوهم بحية اللوط يا أنت الراعي من قريتكم مجالذي نكب بحية صوت مجالد الله جب حن حيتها دنبق أي جلان محيتها وحيتها إنهم أيوة أناس وادد يتطهرون إصطهير عيان يعني إصطهير عيان أيوة حين قتي دنبي بين آدمكم قلبك سمركو حماضه وحي فعنانا والله حمانا يا وحي حمانا والله فعنانا يا رج إن لاتجو أو شهوة لاتجو أو رج يعني وحلاج الراديو يا أكتر وحيكتها وحون أقسم ragga iska daaya oo haweenka guursada oo sidaas yeelana waxay tahay waa waxun marka wixii fiicnaana uu la xun yahay wixii xumaana uu la fiican yahay marka taariikhdu ay soo noqoto inuu naas iyo tabaaruntan meelo badan ayay gashaa oo hadda qoomulood hadii ay leeyihiin dadkani waa dad ragga ka faanaayo oo ragga aan shahwo u la tageynin saas daraadeed magaalada xaq u male inay ku noolaadaan marar kale si kale loo dhigaayo bini aadam xumaaday wanaagii la samayn lahaa ayuu xumaan u arkaaya oo hadda midna markii maamulo iyo laga hadlaayo dadka ahlu diinka ah ahlu khayrka oo xoolaha dadweynaha aan dhunsanaynin oo xoolaha dadka u ilaalinaya waxaa loo yaqaan waa qolo nacas oo aan waxba ka faa'iideysanaynin kuwa tuugada ah ee xoolaha dhacaaya ee yacni akhlaaqda aan lahayna waa niman rag oho yacni way ka fara qabsadeen isla markiiba meel baa loo dhiibo intaasoo guri ayuu markiiba ka samaystay laakiin midkani waa mid wadaadoo intaasoo mar ayaa meel loo dhiibay wax uu ka samaysanayo ma jirto marka iska daynta xoolaha la iska daynayo oo xalaasha lagu dadaalayo dembiye ayay isu bedeshay dhicitaanka waxa la dhacana ragannimo ayay noqotay marka unaasun iyo tadaharuun meelo badan ayay gashaa wayna soo noqnoqotaa ciddii marka wanaag ka shaqaynaysa wanaaggaas waa inay ku taagnaato haba lagu caayo
nacasnimaha lagu tilmaamo hadii la rabo maxaa yeelay natiijada saxda adduunkan horumar lagu gaaro waa dhowrsanaanta iyo nadaafada gacmo weysa qaba ayaa wax maamuli kara marka kuwan waxay leeyihiin qoladaani nalama joogi karaan maxaa yeelay nalama haystaan habka aan u noolnahay uma noolo habka aan u dhaqmayno uma dhaqmaayaan marka kuwani waxay soo muujinayaan xumaatadan ay soo muujinayaan si ay meesha uga baxaan aan iska saarno in wada faasidiin aan meesha kusoo wada reebno in maxaa yeelay kuwan ma islama joogi karno sababtu maxay tahay isku dhaqan ma nihin raggii uma tagayaan ciddii ragga u tegaysana way ku qaylinayan waxay leen war wax fool xumaad samaynaysaan marka beledkan wada joogis ma leh in ragga wada isticmaalaysa in laysku soo reebo ma ogi inta ka faanaysa eela ragga looma tegi karo magaalaha laga saaro inay ku noolaadaan xaq uma lehe innahum uraasun yatadaarun waa dad isdahiraayeen magaalada ha laga saaro sidaas markay go'aansadeen fa anjaynaahu nabigii waan badbaadinay iyo wa ahlahu iyo ehelkiisii ila imra'atahu xaaskiisii ma ogiye kaanad xaaskiisu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa cadaabka ku baaqi noqday kuwa cadaabka ku haray ayay ka mid noqotay marka isla weynan iyo annaga wax yacni rogayna iyo waxbaan jijabinaynaa iyo ahlu baadil iswaalwaalay wuxuu keenaya male fa ama zaladu fa yadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fa yamkudu fi lard waxa baadilka ahi waa daadxoor uu iska tegaayaa rasmiga waxaan soo haraaya dadka wixii wax taraaya nabiga wixii wax tara ayuu hayay akhlaaq wanaagsan ayuu dhisaayay fa anjaynaahu waan badbaadinay nabiga iyo waaalow reerkiisa ila imra'atahu xaaskiisii moogiya laba gabdhood uu dhalay oo fiicfiicna oo mu'minaad ahaa nabiga ayaa lala badbaadiyay way raaceen laakiin xaaskii uu qabay oo qoomkeeda ku dhaqan ahayd ayada waa la reebay cadaabkaa lagu reebay ila imra'atahu xaaskiisii moogiye kaanad waxay ahayd meel qaabiriina kuwa cadaabka ku baaqi noqday ee ku haray ee la halaagay ayay ka mid noqotay waamdarnaa waan roobaynay calayhim korkooda madaran roob ayaan ku shubnay waamdarnaa waan roobaynay calayhim korkooda madaran roob roobkaasi roob caadi oo biyo-a ma ah dhagxaan ayaa korka looga soo daadiyey fandur fiiri kayfa kaana sidii ay noqotay caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha ciribtoodii meesha ay ku dambaysay bal fiiri raggii iswaalwaalaayay oo nabi lud nafta u keenay oo lahaa beledka nala joogi maysid beledkii yaa u haray waa la baabiyey ayagii marka waamdarnaa waan roobayna calayhim korkooda ma dhalan fandur fiiri kayfa kaana say noqotay caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha ciribtoodii meesha ay ku dambaysay fiiri marka cid walba oo dembiile ah ciribteeda meel xun ayay ku dambaysaa ruuxu ilaahay nolol uu siiyana cimrigiisa uu gaarsiiyana cid alle ciddii dulmi ka shaqaysay ayada oo meel xun ku dambaysay ayuu arkaayaa horena waa loo arkay haddana way muuqataa mustaqbalkan ay soo bixi doontaa cid alle ciddii hagaagsanaan weyda oo manhajka ilaahay garab martaay meesha ay ku dambaysay bal halasoo fiiriyo fandur fiiri kayfa kaana sidii ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina dembiilayaashu ciribtoodii meesha ay ku dambaysay bal hala fiiriyo wa ilaa madyana akhaahum shucayban wa ilaa madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa madyana ree madyan akhaahum walaalkooda oo shucayban shucayb ah ayaan usoo dirnay qaala wuxuu ku yihi yaa qowmi qoomkaygiyow ucbudu llaaha ilaahay caabuda maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo keyru ilaahay keyrkiisa ah waa meesha ay risaalo walba rusushu ka bilaabi jireen waxaan usoo dirnay ree madyan walaalkood oo shucayba xagga nasabka ay walaalo ka yihiin waxaan usoo dirnay nabi shucayb wuxuuna ku yidhi yaa qowmi tolkeew ucbudu llaha ilaahay caabuda maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo keyru ilaahay keyrkiisa ah qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujacad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay qad jaa'atkum waxaa idiin imaatay bayinatun xujo oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay fa awfuu lkayla fa awfuu oofiya alkayla beega iyo walmiisaana miisaanka walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaabahaada ha ka nusqaaminina walaa tufsiduu fi lardi dhulka ha fasaadinina bacda islaaxihaa markii la wanaajiyey kadib yacni dhaqan wanaagsan ayuu u sheegay towxiidka kadib waxay ku xumaayeen miisaanka oo xagga dhaqaalaha ayay ku xumaayeen miisaanka ayay fuudayn jireen oo markay dadka wax ka gadanayaan miisaan yar oo intii lagu heshiyay in ka yar oo garaamaheeda u dhiman yahay ayay ka gadan jireen garaamahana waa saasoo kale beegana waa saasoo kale marka fa awfuu buuxiya alkayla beega iyo walmiisaana iyo miisaanka walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka yaraynina ashyaahum waxyaabahooda walaa tufsiduu fi lardi dhulka ha fasaadinina bacda islaaxihaa markii la wanaajiyey kadib dhulka markii la hagaajiyo oo towxiidkii lagu faafiyey oo akhlaaqdii lagu toosiyey oo dhaqaalihii lagu toosiyey waxyaabaha dadku ay haystaan ha ka yaraynina walaa tufsiduu fi lardi dhulka ha fasaadinina bacda islaaxihaa markii la wanaajiyey kadib dhaalikum kiinaasaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa iimaan leh yacni in wanaagga laga shaqeeyo oo dhulka aan la xumaynin ayaa idiin fiican dhaalikum kiinaasaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraadin jid walba
توعدون إذنك أو أقو دينيسان أما هديديسان ضدك وتسدون ريبيسان عن سبيل الله إلهي جدكيسا من آمن به قفك رمية وتبغونها أدرادينيسان عوجا قلوا على أدرادينيسان يعني قولا دنبيدا أي قلايا ملكي لغا سوطا الميزان كأي فوذيناين وحا كلاو دقنو أها أو دقن حنع أها يعني جدقوية أي سمين جرين ودوين كدتكو أي مرايان أي أفري سن جرين قادع طريق أي أهاين تاسا ودقن حن أو لغا بدبادينايو ملكو حالي ولا تقعدوها فريسانينا بكل سراد ودولبا توعدونا إذن كو دادك هديديسين جدك انتاي فريسانا دادك جدك سوى مراي أي قول قول آيان ملك جدقويو أي سمين جرين ملكو لا تقعدوها فريسانينا بكل سراد جد والبا توعدونا إذن كو قول قول آيسين وتسدونا ريبيسين عن سبيل الله إله جدكيسا من آمن به قفك الرمين لها روح مؤمن كا إله الرمين لها أي دقو الدين يسين جدك انتاي فريسانا حالان روح مؤمن عرق نوام حيا لينينا وتبغونها أقل بيسين عوجا قلع ألر هذين يسين وذكروا حسا إذ وقتي كنتم على هيدين قليلا ضد ير على هيدين فكثركم وإلهي إذن بذيي يعني قول مركا ورا ير على هيدين إلهي انتو إذن برواقيي أيات ترمتين وإذ أغو بلتين بركا وذكروا حسا إذ وقتي كنتم على هيدين قليلا إن ير على هيدين فكثركم إلهي إذن بذيي وانظروا في ريا كيف كان سين نقطي عاقبة المفسدين كل فسادين عربتوا هذه ماشي كدن بيسي بل في ريا مركا ينتعي ذو كل عنا هالفسادين نقولك سيدا أهل أكسمين وإن كان ضائفة منكم وإن كان هدي أي أحدين ضائفة كوح أو منكم إذن كإذن كمدع آمنوا كورهمي بالذي كي أرسلت إلى الصدر به أسجى وضائفة كوحنا لم يؤمنوا أيسا رمين فاصبروا صبر حتى يحكم الله إلى إلهي وكحكم بيننا أنك نحذن إلهي كحكمه وهو إلهي خير الحاكمين كو حكم ايو خير بدن يهاي يعني وحو سو جيديي تلا اه ان لا ودا نولاادو او مغالدا لا ودا جوغو حدي حتى لو كلا دوانادي حق عقيدته او قارنا اي مؤمنين نوقدين قارنا اي ديدين ان قف ولبا وحا او رميسن يهن تو اسكا هيستو بلدك وددك وو قاداي سي نبد غليا اه لو ودا جوغو ساس ايو سو جيدي وانا راي يي مبدا فيعانو اه ددكو حدي اي حريه اي هلان او قف كلا يراهدو ادغو سيدا اد كو قنعدو ayaad u dhaqmaysaa oo yaani diintaadu ay noqonaysaa oo hadii mid kale qofku asagu u doorto islaanimana islaanima uu qaato haduu diido oo yaani wax kale uu doortana wax kale uu doorto oo qofka xurriyadda uu wax ku qaadanayo loo suurtageliyo cidda ay u roon tahay ee ka faa'iideysana waa dadka muslimiinta sababtu maxay tahay risaalo fiican oo aqal gal ayay wadaan laakin kuwa dhalimiinta ay gaalada ayagu ma ogolo in la wada noolaado oo waxay ku leeyeen ilaa anagana laga raaco sida ay dambay tilmaami doonto ma yeelayno marka mabda'a la ilaahay at-ta'ayush silmi in la wada noolaado oo baladka la wada joogaayo cidda diidan mu'miniinta ma aha nabi shu'ayb oo khatiibul anbiya'i ah ayaa wuxuu leeyahay wa in kaana ta'ifatu minkum soo ilaahay nooga waramay aayadan nabi shu'ayb hadal uu yiri oo mowqif aad u fiican oo ah xurriyad in la is siiyo oo magaalada la wada joogo ilaa ilaahay uu ka xukumaayo natiijada ugu dambeysana muuminiintu baa yeelan doontee in la isbadbaadiyo taas soo jeediyo xur wa in kaana hadii uu aaday daa'ifatun koox oo minkum idinkaydin kamida aamanu wa in kaana hadii ahaadeen daa'ifatun koox oo minkum idinkaydin kamida aamanu kuwa rumeeyey biladiikii ursultu bihi la ila soo diray waxaygii la ii soo dhiibay fariintii ilaahay hadday iga ogolaadeen oo koox idinkaydin kamida ay sidaas yeeleen وضائفة كوحنا لم يؤمنوا أيسا رمينين أو فرينتي إلهي أي قدي ذيم أو لبكو حول نغضي مؤمنون وكافرون لك لنغضي وضائفة كوحنا لم يؤمنوا أيسا رمينين فاصبروا صبرا حتى يحكم الله إلى إلهي وكحكم بيننا أنك نحن وكحكم وهو إلهي خير الحاكمين وكو حكم أي أخير بنا يهي سيداس أن يالنو بلدك أن وذا جوغنو أن قفل بسيدا وآميسي يهي كل رغمو سيداس أن اسكو ila ilaahi oo wax kale oo kasoo dejinayo oo si kale arinka loo dhigaayo taladaas ayuu soo jeediyay waxaan soo inaa jawaabta ay arinkaas ka bixin doonaan qoladii loo soo jeediyay oo ah wadaaifatun lam yu'minu qoda aan rumaynin mabda'an oo taayil silmiga inay yeeli doonaan iyo inay diidi doonaan ayaan arki doonaa aayada soo socota ayaan ino faahfaahin doonta waxaan cadaanaysaa inay yeeli doonin isla markaasna hadana ay leeyihiin anagu waxaan ogolnahay xurriyad laakin xurriyadoodu xurriyad sax ma aha ma ay ogolo jawaabta ay bixin doona ayaan arki doona laakin cashirkeena maanta intaas ayuu inoogu og yahay wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.